لكن بعض المغولات يقول لك السياسة هذه تقول لك لا هي هباء والله هباء والله هباء صعب لنا نبني لهم ما يقدر يختارون هذه الله فريستو ما لحويني سفكير الله فريستو هذه سفكير بحالك ده هاي gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho injineer abdirahmaan umar ismaan yiriis oo booqasho shaqo maalinkii labaad ku jooga caasimada dalka jabuuti isaga iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waxay maanta kulan la qaateen taliyaha sare ee ciidanka dalka jamhuuriyadda jabuuti general sekretary sheikh ibrahim generalka xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha gobolka banaadir iyo wafdiga uu hoggaaminayay ayaa waxa ku wehelinayay safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Jabuuti Maxamed Cali Nuur iyo sidoo kale gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Banaadir waxana generalku uga mahadceliyay gudoomiyaha gobolka Banaadir dadaalka uu ugu jiro sidii Soomaaliya ay markala cagaha isugu taagi lahayd intaa kadib ayaa wafdigii uu hoggaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Umar Ismaan Yariiso oo uu heliyo safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Jabuuti iyo gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Banaadir waxay ku la qaateen wasiirka difaaca ee dalka Jabuuti Mudan Cali Xasan Bahdoon nidaamkii federaalka ah Soomaali meel lagala xariiro shan state baan isantay oo federaal iyo dawladda dhexe oo madaxda dhexe la doortay shanti state markay isantay oo tacin aynaa wax sharciyada inaan dhex marin oo nidaam aynaan lahayn oo wax lagu heshiin oo dastuur aan lagu heshiin jirin meel xukumi kartaa هاهم واحد شيشو قال لي قال لي محمد دول قدح شيس كان قال لي وكل شيء لنا وعندي ميل قد على لو قبل له دستور بو ما هاي صار دستور ما غسنا لو قيل لي ما قال هاي دستور يا هو ومين يرضى سوقت الدستور لو هاي ما تقانين federaal aan la diiday yahay nidaamka federaalka la diiday yahay dastuur federaal inuu soo baxo laba ogola dawlad unitary oo wareegta lagu maamulaa la rabaa sida awal aan ahayn ama dawlad isku jira oo siyaasad aan ku leeyahay la yahay baa waxa hada waxa hada saxda aan badiyo oo meelo dad tartamo هذه الله فريستو ملا حويني سفكير الله فريستو gobolka Banaadir ayaa intaa kadib waxaan u weydiinay kulamadii kala duwanaa ee maanta uu la qaatay taliyaha sare ee ciidamada dalka Jabuuti iyo sidoo kale kulankii uu la qaatay wasiirka difaaca ee dalka Jabuuti Mudan Cali Xasan Bahdoon Zakaria oo runtii aan si wanaagsan noogu soo dhaweeyay xafiiskiisii isla markaana aan uga mahadcelinay ciidamada Jabuuti heel walaal sida ay naftooda imaankooda ugu horeeyaan ummadda Soomaaliya sidii amni nabad uga soo qaadanlahayd isagana wuxuu nooga sheekay sidii barismaadkii ciidanka xoogga dowladda Soomaaliya ahaan jirtay yow sheega Hey
adkaaday u bax baxaya yaqubaysiya isuule dastuurkeenna waxaa ku qoran oo soomaaliya u codaysay oo lagu heshiiyey inta laga helayo puntland waxay ku dhaqmaysaa dastuurkeeda waxayna yeelanaysaa awoodaha dowlad madax bannaan waa saar federaal habeeya sida shacabka soomaaliyeed ku halaagay dowladda federaalka oo farmaajiya khayra dowladda federaalka farmaajiya khayra ma aha muqdishona ma aha waxa waaye dowladaha iyo kuwaasa ku jira dowladaha federaalka ee xubnaha ka ah dowladda dhexe ee federaalka warigii waa maqashay buntland federaal ja carabkee miyaa laga tiray federaalkii waa la laaday xamaraa loo yaqaan soo ma xamar maaha federaalkii waxaa loo yaqaan farmaajiye khayr ma aha dowladaha federaalka ah ee xubnaha ka ah dowladda dhexe ee federaalka weeye haddaa federaal maqashaan innaga wa iyo saaxiibadeenna kale waxaan dadkeenna u sheegaynaa dadka waxaan u sheegaynaa shacabka reer puntland waa la dadaalay juhdi badan baan galay lafaheenna iyo dalkeenna iyo sumcaddeennaba waa dhisnay soomaalina sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo dowladnimadeedii baa gaarsiinay maxaa dhaqaalay inooga baxay dowlad soomaaliyeed in la helo dhiib iyo dhaqaala ma israacnin mise isma raacin cabdullaahi yuusuf sugu rooraya meel u maray isagoo aan la aqoon ila soomaaliya isagoo dhex fadhiya ma arag coast intelleg buu ku tegay halkaas dadka ku halaaqaya marka buntland waxay diidan tahay dowladda federaalka ah no annagaa dhisnay annagaa ku dhimannay annagaa dhaqaalahaya ku baxay annagaa haddeer wada daba taagayso shariif xasan oo ku sima madaxweyne ah baa boosaaso ka degay kulli waa joogtay xilliga cadday ahayd bama maray ku sima madaxweynu ah wuxuu saxiixay buntland khayraadkeeda inay u madax bannaantaha inay la soo baxdo oo awal naloo diidanaa b b c daa su-aal weydiiso waxaa la yihi shariif xasan oo qodobkan waa laysku hayay see u saxiixday warqaddaas wuxuu yidhi intaasoo gobol iyo shacabkood oo walaalow iska kaayo raacsano aanaa shilin ku bixin lama beer darayn karo saasaan ugu saxiixay hadda ma isleedihin inta shariifku waagaas gartay hadda la garan la-ya ma isleedihin annaga beesamaalayna ka baxsha federaal dowladda federaal naf iyo maal waa u hor maxaa soo baxay halba burburiyo iyo baabuur madow oo diyaarad la saaro iyo nin saaran ma maqasheen hadda ogaada baabuurka madow oo diyaaradda lagu qaado ninka saaran barasaab waaye markuu salka dhulka dhigana wareegtaa soo baxaysa wareeg federaalna wateelkaas ku arayaa labaatan sanaan ka shaqaynayna miyaa halkaa kaga hari karaa indhaha kala qaar hal qodoba kalaan shacabka u sheegayna dowlad baad doorateen madaxweynaad doorateen golayaal muu doortay baarlamaan baad xulateen idinkoo dowladii iyo idinku aan iska warahay xogna aan helin nin walbaa inuusan daaq tegin baan ka codsanay yaan la daaq tegin war meeshaan ha naloo iftiin iyo dhaha meeshaan maxaa ka jira dhaha maxaa la isku haya dhaha maxaa la isku haya puntland iyo dowladda dhexe maxaa laysku qabtay annaga dastuur miyaan hayna deeqdii caalamka miyaan hayna amnigii iyo ciidamadii isku dhaftanay soomaaliyeed oo ku ajnabigaa badalnahay miyaynu hayna maxaa layna ku darsan hadda ogolaanshiyaan iska daba yaacaynayn waxaa inooga yimid nabarag kurkurun oo la rabo dib in gacanta looga saaro maamuladii soomaaliya loo dhisay oo warlooradii loo noqdo soo saas maa ee